السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل توعنا ونكسن سلو هذا ردود كتحان برتنا مستريب أكاديمي ومركلة يموقع عسو سو دوتين برتنا مستريب أكاديمي وحنكسو بدنا كورسويني عشرة عنا إسلام مركزنا كهلا إنه كورسوي كجرام لسان فيديو إديتنج سوشيال ميديا ماركتين يسوع كله programming هذا مقال كمان تعرف نقول دونا مد كمية مقالة ده كسوق بنتنا برتنا مستريب أكاديمي إنه مركز كهلا دوما أو مركز كبران دونا قاب كون أكسن يهاب كون أكسن إدمر لهذا سكلنا ده اللي مقال codkiisu aad u sareeyo sokolna quality sare leh hadaba marka waxaan isla baran doonaa website-kan magaciisa loo yaqaano Adobe Podcast website-kan oo boqolkiiba markaas ka caawin doona inaad hesho cod nadiif ah sokolna quality-giisu aad u sareeyo dadku badiyaa ma oga markaas website-kan iyo faa'iido uu leeyahay balse website-kan boqolkiiba waxa uu markaas ka fiican yahay sida software-da caanka ah Adobe Audition iyo wixii la midka insha Allah marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan sokolna muuqaalka noqon doona mid aad xiiseynaysa sokolna aad wada sugaysin hadaba la socod wanaagsan horreyn marka waxaan tagi doonaa browserkeena inagoo markaas ku qori doono sokolna ka search gareyn doona software-kan loo yaqaano marka Adobe Podcast okay marka aad browserka hadba kii marka kugu jira ayaad waxa sameyn doontaa marka waad ka search gareyn doontaa marka tusaalaan waxa ku jira brief isaga waxa ku qori doonaa marka Adobe Podcast Adobe Podcast ku qori doonaa internet oran doonaa marka inter markaas aan dhaho Adobe Podcast oo markaasi version-ka ama website-ka ee rabnay wali inoo waxaan soo saaraya website-ka noocana marka website-kan marka qaar loogadiisu waa nooc kale oo waxa lagu sameeyay update bay ku sameeyeen shirkadu xalay ayaa waxay ku sameeyeen update cusub marka xalay ilaa meelaha lifti meelahaas ma shaqeynayeen laakiin saakanimo uu shaqeynaya marka halka waxaan ka arkaa in update lagu sameeyay oo loogadii website-ka laga qaaday marka ugu horeyn website-ka marka searching gareyso noocan u eegay marka waxa la siiyay loogadii Adobe Express-ka marka click ayaa siin doonaa marka soo click gareyso okay website-ka marka hore loogadiisa qaabkaas ay qaabka imika halka uu yaalo ay marka qaabkan ayuun buu ahaa inta kale laakiin waxa lagu sameeyo waxa loo yaqaan marka updates baa ku dhacay way marka waran marka website-ka soo gashid waxa ugu horeeya qabanaysa waxa weeyaan inaad soo galisid gmail-kaaga inaad gashtid aad ku xidhatid marka gmail-kaaga ayaa ku xidhay gmail-kaaga ayaa ku xidhan doonta gmail-ka markaad ku xidhato waxa labaad step labaad waxa weeyaan inaad codkii marka enhance ku samayso marka waxaad tagi doontaa choose file ay dooran doontaa waxaan tagi doonaa qaybta music-iska waxaan halka ka soo dooran doonaa marka codka halkan inoo yaala oo markaas aan si diyaarsaday ayaan soo kali gareyn doonaa marka saa kaligu siisid in yar buu wareegi doonaa marka enhance iyo progress-ka ku socda marka waad yara sugi doontaa inta marka uu shaqada ku wado ka tigta saa uga qaado muuqaalka codka waxaa samayn doontaa original ku noqdo play ay oran doontaa marka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل توعان سؤال ولا ردنا كتحن برتنا مستي سويت شيء دام وحوجا شعب كتيرة مركا enhance ما أردنا دونا أوكي هذا ما نداري دونا بلي بكاري ومركا يمقالوس ليش عطكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل توعان أكن نقضي لنوصل أو حوجا ولبا كر صغيرة كحسنا كارن ميكروفون لقط دوبا كارن لمودو عطكي يمكن عن دبي وحنقول دبي عطكي يمكن نجلسين وحنقول دبي كمبيوتر كذا ولبا أنيقون استعمال هاي الميكروفون iyo waxyaabo kalaba hadda waxaan rajeynayaa inaad markaasi wax badan ka faa'iideen muuqaalkan maanta casharkeena maanta waxaan ku qaadanay markaasi website-kan loo yaqaan Adobe Podcast Adobe Podcast waa software and application badiyaa dadku aysan ku baraarugsanayn waxqabadkiisa iyo sidoo kale awoodda uu leeyahay inuu codka edit gareeyo sidoo kalena uu kaaga dhigo codkaaga mid powerful ah isla markaasna professional ah muuqaaladoodu ay noqonayaan muuqaalo tayo sare leh intaan muuqaalka xeega kulmi doono casharka xeenta kulmi doono hada bila tawfiiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh